shaqada sharaftani ayaa ahay mid loogu mahadnaqayo cid kasta oo ka qayb qaatay siideen Abwaan Cabdiraxmaan Abeeso muddooyinkii ugu dambeeyay ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana qada sharaftaasi ka soo qayb galay abwaano siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay aabaha dhalay Abwaan Cabdiraxmaan Abeeso oo uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay siideenta xadhigayninkiisa. Mahadnaq ayaynu jeedinaynaa dadkii gacanta ka geystay nooc kasta ahaayeen. Waxaa u horreeya looyarada oo ku shaqaynayay volunteer oo wax adduunana weydiinayn, oo dadku markay hadlayaan la daba taaganina ribeynaya ay yidhaahdaan talooyin masuul siiya makonta kun oo dollar buusi, waa reer lacag haysta oo la daba taagan yahay, oo reer meel kale laga soo wado wuxuudoo dabada lagaga jiro ay ahayd sheekadooda caynka. Nimankaasoo aan qaarkood anaanan aqoon inay kiiguna aqoonba warka wadiinkuna ninkaas waa kuma maba aqaani buu haba yaraatee un wax adduuna aan lagu xidhin oo na weydiinayn iyagu iskood u shaqaynayba mahadda kooban. Talabaad waxa mahad mudan maxkamadda cadaaladda sugtay ee ka sii daysay xadhigga. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Cali Guri, qaar ka mid ah qareenadii u doodaysay, sidoo kale Abwaano, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa aruuxan idin leeyahay horta bal marka hore anshaxa ha ka tegina kuna tala gala haddaad doonaysay waa halgan waxaana ku jirtaa halgan bilaa dhibaato ah oo madaxa un laydin salaxo waxaad doontaan intaad tidhaahdaan aan la idinla hadlinina dee ma suuroobiya. waxaan leeyahay Cabdiraxmaan isma bedelin, waxay isbedeshay dowladda, isbedeshay dowladda shalay Cabdiraxmaan eryadaysay maantana u yeedhaysay dowladda shalay Cabdiraxmaan ka dhigaysay qof waddanka duminaya maantana tiri wuxuu ku hadlay saxda ahayd dowladda shalay lahayd maxaa la yidhaahdaa booliskii ceebeeyey maantana tiri maxkamaddii waddanka ugu sarreysay waxay xukuntay inuu waxa uu ka hadlay xaq ahaa annaguna aan iska cabsanay dagaalkaana uu ku adkaaday muxuu ahay annaguna saas aan u ixtiraamayna xukunka maxkamadda iyo xorriyadda qowlkaba. Cabdiraxmaan sheegay waa la xiray dhibaa soo gaadhay xorriyadiisi baa la waayay, xorriyad waxyaabaha ugu qaadisanay dadku hela weeyey, laakiin wax laga faa'iiday baa jira. Waxaan ka faa'iiday waxa ahayd haddaad dhegaysatay dhowr maalmood ka hor markii madaxweynuhu hadlayay, madaxweynuhu wuxuu qiray carabka ku adkeeyey inuu ayidsan yahay xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Taasi waxay tahay inuu madaxweynuhu nala fahmay muhiimadda ay xorriyaddu hadalku leedahay. Waxaana qabaa inay wejigabax ku ahayd kuwii intay Cabdiraxmaan soo xireen ku adkeysanayay Cabdiraxmaan meesha inuu ku jirin. Gabagabadii Cabdiraxmaan Abeeso munaasabadaasi qada sharafta aad ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaanu ka noqonin fikirkiisii hore, isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi mahadnaqayaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland ee gudaha iyo dibad jooga, kuwaas oo ka dhiidhiyey isla markaana dareen fiican oo walaalnimo leh iigu hiiliyey. waxaan u qabaa si hiilka aaniga ii hiiliyeen in ay cadaaladda guud ahaan u hiilinayeen, waayo wixii aan anigu ka hadlayay laygu xirayba waxaan aaminsanay wax cadaalada oo wanaagsan oo naftida ku saabsanayn lahayd. dadkaasi aad baan ugu mahadnaqayaa. waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa bahda aanu halabuurka isku nahay oo aan ii kala harin oo wax aanu isku ahaynayn wadaaginay muujiyey hadday qoraa tahay iyo hadday halabuur tahay. waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa garyaqaanada Soomaaliland, gaar ahaan garyaqaanadeedii ii gaarka ahaa eenan lacagta siinin hantidana siinin ee aniga ii hagarbaxay. waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah Ucid iyo Wadani oo labadaasiba ay arrinkayga aad ugu dhiiraadeen xaq iga maqan iyo xuquuqda guud ee dalkana si wanaagsan uga hadlay, guna dadaaliyay xukuumaddana culays siyaasiya ku saaray in la soo daayo labada xisbina si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha xuquuqa insaanka oo halkan uu garabkayga fadhiyo, Commissionka Xuquuqa Insaanka Qaranka oo iyaguna wax badan iyo hawl badan ila fududeeyey, iyagana aan u mahadnaqayo. waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta ee aan ku jiray ee aan ku xidhnaa oo si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan iyaguna ay ila dhaqmiyeen. waxaan u mahadnaqayaa saxaafadiinan oo aanan lacag siinin oo ii dadaashay oo meel walba arrinkii gaarsiisay, saxaafaduna qayb bay ka mid ahayd soo dayntayda iyo cadeyn. haddaba intaa kabacdi
markaan intaa ku dhaafo anigu mabdii aan ku xidhnaa ayaan hawtaalkan la joogaa. anigu xor baan ahaybaa hadalkayga ku jirtay laygu xidhay, hadda xortii baan ahay. maalinta mabdaaygii iyo fikirkaygii iyo wixii aan idiin sheegay ay beedhaan isbedelaaneen xaqa aamusana, maalintaas waa cabdiraxmaan kale aniga hal imaago. anigu xusbina kuma jiro. saddexda cisba waa saddex isfiqran, waa saddex aan wada leeyahay, waa saddex aan wada maagi karo, mid walbana asluub iyo dhaqan mariyo. xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa.